marka la isma qalaar wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo dhan waxaan xilligan idin waramayaa anigoo ah Cabdi Aziz okay aan ku bilaabay madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Djibouti Ismaaciil Umar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barqadii maanta oo qamisa waxa ay si wada jir ah xaraga ugu jareen Akadeemiga Goboleedka Afka Soomaaliga ee Aga faahfaahinta warkaasi waxa inoo eegaya Abshir Cabdullaahi Amiin waxa maanta xariga laga jaray xarunta akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga oo waqti badan socday dhismaheeda xaruntan ayaa 7 sano ka hor waxa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Gelle waa xarun weyn oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xilleeriyasha afka Soomaaliga iyo sidoo kale guud ahaan qalinleyda waxa u dhameystiran guud ahaan agabyada loogu baahan yahay akadeemiyada sida buugaagta afka Soomaaliga dhaqanka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah akadeemiyada kadib xarig jarka ayaa waxaa la qabtay munaasabad loogu hadlayay dhismaha xaruntan iyo waqtigii la geliyay kadib xarig jarka ayaa waxaa la qabtay munaasabad loogu hadlayay dhismaha xaruntan iyo waqtigii la geliyay waxa munaasabada goobjoog ahaa wasiirro gudoomiyaha gobolka Banaadir xilliwaano madax ka socotay dalalka Kenya Ethiopia Djibouti ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Djibouti wasiirka gaashaandhiga Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay ummada Soomaaliyeed waxaana uu xilleeriyasha uu kula dardaarmay in lagu ilaaliyo afka Soomaaliga sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya uu wax badan ka dhaxeeyo xiriirkoodana uu soo jireen yahay madaxweyne Xasan anaga garab ku nahay anaga kelimaha regionkan iyo allieska aan leenahay adigu waad garanaysaa shaqada aad waddo garab ku nahay adig kelin iyo waddankan ma anfaceyso madaxweyne Xasan u wada waddanka Kenya bay anfacay waddanka Djibouti bay anfacay waddamada Ethiopia iyo Eritrea iyo wadamadan jiiraanka ku dib ayaan fiicay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeyay waqtigii xaruntan dhismaheeda lagu bixiyay sidoo kale madaxweynaha ayaa dawladda Djibouti kaga mahadceliyay doorkii ay ka qaateen hirgelinta xaruntan mudanayaal imar wooyeen afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay afku waa weelka lagu kaydiyo murtida saqafada iyo sooyaalka ummadu ay leedahay afku waa agabka ay bulshooyinku isku fahmaan kuna kala qaataan ilbaxnimada iyo aqoonta af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka geeska Afrika ee looga hadlo wadamo kala duwan Afrika waxay leedahay afaf la yiraahdo afafka xuduudaha gudubsan nasiib wanaag af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka gudubsan kuwa ugu horreeya afafka gudubsan xuduudaha kala qaybiya ummadaha xataa ay qaybin waayeen ee asagu xuduudaha ka gudubsan ee afar dal oo qaaradda Afrika ka mid ah loogaga hadla dadkiisuna ay degan yihiin ugu dambeyn waxa munaasabada dahfurkan akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga ka hadlay madaxweynaha martida ah ee Djibouti Ismaaciil Umar Gelle Ismaaciil Umar Gelle ayaa ummada Soomaaliyeed u sheegay in maanta ay gaareen guul weyn marka loo fiiriyo xaruntan la hirgeliyay sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Djibouti ay mar walba ay garab taagan tahay dowladnimada Soomaaliya aga horta Allaha u naxariistay Dr. Maxamed Afrax ayaa fikirka lala wadaagay dadaalkii qabanqaabadiisa abuuristiisa maxaan ku raadahay ambaqaadistiisa intaba isaga ayaa lahaa annaguna ku garab galnay wehel inuu u baahan yahay afkani baan aragnay inuu u baahan yahay in la mideeyo dadka uu ka kooban yahay ee ku hadla ee dalal kala duwan ku degan in la mideeyo in lagu mideeyo fikir lagu muleeyo xarfad iyo xirfad lagu mideeyo ayaan isla garan halkii uu ku dhashay inuu iminkana ka ambaqaado ayaana la toosnaatay xarunta aga ayaa dhismaheeda socday muddo 7 sano ah
يظلوا لسي قاب عسري آه أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو لبدا قولة برلمان كا سوماليا وحا مانتا قطبت لنعيه كلد وان اوكاقها اللي اوجيد يي مدحوينها جمهورية دا جبوتي إسماعيل عمر قلي محمد عبدي إله أيا وركاسي نهيا كلن كود الجيركا أهي لبدا قولة برلمان كو يتبنادي سوماليا وحا مانتا قطبت كجيد يي مدحوينها جمهورية دا جبوتي إسماعيل عمر قلي وبوغشاكو جوغا مقدشو كلان كان waxaa wada jir u shir gudoomiyey gudoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka aadan maxamed nuur madobe iyo sidoo kale abdi xaashi abdullahi xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa xalay loo diray fariin loogu sheegay in ay soo xaadiraan xarunta baarlamaanka isla markaana uu jiro kulanan caadi ahayn oo xilbanaanta labada aqal ee baarlamaanka uu qudbada ugu jeedin doono madaxweynaha jabuuti ugu horeen abwaan qorane oka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa gabay dhinacay kala duwan uu kaga hadlay ka jeediyay fadhiga golaha indaan ka reer jabuuto waxaan idin dareensiiyay hadii dagaal Soomaaliya daba qallo laabo oo bahalka nagu doobiyay gaaro danihiisa dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadoodaay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in madaxweyne Geele uu baarlamaanka kan ka horreeyay ee 10aad uu qudbad ka horjeediyay iyadoo khilaaf uu ka dhaxay baarlamaanka balse maanta uu u qudbeynayo baarlamaan mideysan shir baarlamaanka labadiisa aqal aad ugu timid oo aad u qudbadeysay oo ahaa iskoola boolisia meesha la yiraahdo wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaaf sanbu markaa oo aad heshiisiinaysay taladaadii baarlamaankana qaatay oo male khilaaf kama jiro heshiis baanu nahay kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne ku soo dhawoow إسماعيل عمر قيل لمدحوينها دالك جبوتي أيا قد بدو كهلا يردن عيبادن وحا أوجيد يي حلبان هذا لبدا أقل بارلمان كفدرالكا ودن كل دباتو كجرا ما أنت وحو باهن يهي هيل بو باهن يهي وحو باهن يهي داد اسكو هبية داد تيسا داد جعل إنو قيمة يشو دالكو ummad la jaan qaado xabsiga uu ku jiro ka bax idinkuna waxaad ka tihiin aasaaska xaaladda aan ku sheegay aan li sheegay maantana sharaftiisi waddanka u soo celiisa maxay yeelay waddan idin oo xiran oo dibad u bixi karin isaguna loo iman karin wax loo dulqaatama ay dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waa gartay laakiin dadkii cagiiba ku dilaya una maalin walba dhiiggaagii uu qolqorayaa maalintii alla keenaba looma adkaysan karo shacbigu uu kacay idinkuna waxaad tihiin dadkiisii dadkii horkacayay baad tihiin hormoodkii baad tihiin waxaan rajaynaynaa kulanka dambe aan kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doona tagayo uu soo noqonayo shaqo tagayo uu reerkiisii ku soo hoyanayo isagoo garanaya inay qaanuun iyo dowlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin sheekh aadan maxamed nuur madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo soo xiray kulanka ayaa qiray in jabuuti ay kaalin muhiima ay ka qaadatay dhismaha dowladnimada soomaaliya maxamed iidle universal tv magaalada muqdisho atan magaalada garowe mas-uuliyiinta puntland ee kasoo jeeda gobollada sool sanaag iyo cayn ayaa ku goodiyay in somaliland ay ka dulqaadi doonaan deegaanadaasi dadkana waxay ugu baaqeen in ay sii wadaan kacdoonka ka dhanka ah sida war saxaafadeed kasoo baxay puntland lagu sheegay islamarkaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka puntland
وربحين تاوركان وحي نوسو دري حسن هيكل حلي حيسيت كتاجن تهمانين تي أفراد مجال هذا لاس عنود الحرم تقبل كسول ونا دحيس شعب ككلق المجال هذا لاس عنود إذا ماذا مامل كسومال لان أي مركو كوري سوى حالة الدجان ككهاللي مامل كبنتلان أو دليل وجه ذي مامل كسومال لان أو شيء جاي إن حسوق أي كوه يعني شعب ك دبت بحدي جاي جذها مجال هذا لاس عنود شجرة إذا إيمان تقبتين مجال هذا جرو عاصمة بنتلان مدح وين كحجين كبنتلان أحمد علمي كراش جدومي كحجين كلا بعد برلمان كبنتلان يسيد وكل وزير كوزارة دور فافين تا مامل كبنتلان أي وجه لأن حالة مجال هذا لاس عنود وقرنت وحور متيت كأخرية شركة كسر بحي وزير كوزارة دور فافين تا مامل كبنتلان هدي أنو نهاي مسؤولين تكسر شيء ذا قبل هذا سبحان وبالشدة وعدينا إن نف إيمال بأخرى إنه سيدي لوجا كرق هذه لها ندعم كعاديستي جماعات كشعب كين سياسة رادد وحنسيب بحدا أسود وين إن هنا جرب تاجنا كعذون كبلشوا وين تا قبل كسول جارهان دقمة الله سبحانه أي كجس ورتشيدان دلال كعبرين تا يدونست حاكو هاي الشدة وحنو باقي نديجا نذا كلا إسول سناجي عين إن كقريب قاتان كعذون كاس sidoo kale waa in laga hortago wax kasta oo muujinaya jiritaanka iyo kamid ahaanshaha sheegashada maamulkooda sida diiwaan gelinta iyo wixii la mid ah waxaan ugu baaqaynaa bulshada beesha caalamka iyo ururada gobolka iyo ururada gobolkaba inaysan indhaha ka qarsan xasuuqa baan iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo in muddo ah bulshada deegaankaas dhinac kale waxaa iyagana halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo sheegay in shacabka Soomaaliland waxa lagu hayaa ay tahay aan ku dilay idooro marka tolin la idinku ogolaysiin kari maayo waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dilay idooro sanaduuqda la keenaya waxa weeye aan ku dilay anoo ku dilaya misna idooro arrinkaas arrin loo dulqaado karo maaha mid kale waxaan idin sheegayaa wixii ay ka dhidhiyeen oo hubka ka qaateen bay sameynayaan waxaan cadeynayaa oo sheegayaa in wixii ay sameyn jireen aanu sameyn karo oo dadkani aad sameyn kartaan waa lugay way lugeeyeen way gaajoodeen waa dhinteen intaba waa yeeli karaa oo dhulbahanta iyo sool iyo sanaag iyo cayn dadka degani waa runtii waa yeeli karaan weliba waxaa intaa dheeraada aan sheegayaa dadka waxaa sameynayay ka soo jeeday waqooyiga ee ka gelgishay dawladdii riditaankeedii runtii badidoodu waxay ku dhasheen dhakhaatiir Hargeysa iyo Burco iyo Berber ay ku dhasheen dadka ay waxaa ku sameynayaan waxay badidoodu ku dhasheen ayda geed hoostii bay ku dhasheen marka qoriyihiina guriga aad ku haysataan madbaxaddii iyo dilkiina meel buu idin yaallaa warkacdoonka galo ka daba galo magaalada joogtaane qabsada xaafadaha xaafad ma ka qabsataan iska hawleelayaan kuwan halka joogaana joogi maayaan annana waa daba galayna waxaan idinku boorinayaa soo baxa oqriyihiina soo qaata oo dhimanka kan hadii ilaahay yiraahdo taangiyadu ka celin maayaan xabada buluus qoriya sita weeyaan waxay la mid yihiin kuwa buluuska sheega ama kuwa dhulka degeer ka mid ah wiilkii maraykanka ee madowga ahaa ee buluus brutality-ga ka gadooday ee ay ceejiyeen ilaaha ay kaanti bris ma neefsan karo hadda dadkan waxa weeye gobol ee laasaanadu joogay goboladas waa ma neefsan karo weeyaan wax waa hadlayna waa nasiib darro in dawladdii magaca Soomaaliyeed ee ku fadhiday xalay intay statement soo saareen inay ka hadleen bay dhaba dadkii laga laayay waa ka xunahay dad Soomaaliyeed in la laayay meel ay joogaanba laakiin ay ka hadli waayaan dagaalka hadda soconaya iyo ila 14 soconayay inaan waxba ka odhan waxa dhibaatay maamulku waa yimaada waa tagaya ilaahay idinkii ku tiid in hadli lahayd idbatel lahayd iyo iman doonto Soomaaliyeed dhanka kale wasiirka warfaafinta Puntland ayaa dhankiisa waxa uu dawladda federaalka iyo madasha wada tashiga qaran uu ku eedeeyay in aysan warmutiyadkooda ku soo darin xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka annaga oo ka xun in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madasha wada tashiga qaranka oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay iska indhatireen guud ahaan xaaladda deegaanadaas oo iyagu ah kuwa markasta u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed muddooyinka u dambeeyay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo ugu dambeeyay dilkii Allahu naxariis Hadraawi kaas oo ay ka kacday dibadbaxyo ay shacabku dhigeen iyagoo ka xun dhibaatada iyo waliba tacadiyada ka imanaya dhanka ciidamada Soomaaliland Xasan Eker Universal TV Garowe
دينا عكالانا حلبانا كاترسان برلمانكا سوماليا ايا سومالي لان كو ايدي ان اي حسوق كجيستي غوبالادا سول ايا سناك دادكا هالكاسي كو داقانا اي مركا لكولمين تعديو اي كجران ديلال باقيو كالدوان اي ادران دولد فدرالكا اي باش عالمكا وكان حلبان عبدالساق دوكي او ورساحا فاداتكا كاسو بحاي ورباهين تلاودا جاي anoo xilwanaada baarlamaanka labada aqal ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee matala gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxaanu si adag u cambaareynaa gabood falka dilalka qorsheysan barakicinta xariga xadgudubka iyo arxandarada joogtada ah ee maamulka Hargeysa ku hayo shacabka Sool Sanaag iyo Cayn ee waxba galabsan waxaanu taxsi u direynaa ehelada dadkii sida bareerka loogu laayay magaalada Laascaanood لباتن يلحدي بيشا إلى لباتن يسديدي بيشا وحان إلهي قبر يانا إنو دماتو دون حريستو إنتر داو عانا وبوغ ديو وحان لوغي هاي إن مامل كلب حي سومالي لان أسنم كده هم مقال الله سعانود كود ديلي تان إيا لبادا كون إيا تدوا دي داتك بادن بغول يو كنتان غف ويسوكو تيرا هاوين علمو وحقارد وآهل دور كبير شدا وقودن بيي دل كيش داعي kaas oo toban qof lagu dilay in ka badan lagu dhaawacay kuwaas oo ahaa caruur iyo haween dareenkooda ku muujinaya barnaamij nabadeed oo aan hubaysnayn kana barnaamijay dilkii bareerka ahaa ee ganacsada Cabdifataax Cabdullaahi Cabdi loo geystay sidoo kale gobol falka iyo xasuuqa ka socda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxa markhaati madoonta u ah weerarada hubaysan ee ku qaadeen deegaanada SSC sida Kalshaale Tukarraq Saaxdheer Taleex Awrboogays Xudun iyo meelo kale badan ujeedooyinka maamulka la baxay Soomaaliland waa inay cabsi geliyaan barakiciyaan dadka asalka ah deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ayna ku qasbayaan inay ka go'aan Soomaaliya oo ah arinaysan marnaba bulshada deegaanadaas ogolaan doonin taas oo ay markhaati u tahay in ismadii SSC daba joog ka yihiin magalada Laascaanood tan iyo 2007 waxaan ugu baaqaynaa maamulka SNM inay si degdeg ah u joojiyaan tacadiyada iyo gumaadka ay ku hayaan waxgaradka beelaha SSC ayna ciidamadooda ugala baxaan deegaanadaas si ugu dhaqsaha badan si aan dhig dambe u daadan waxa ay andaraa in shirkii golaha tashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Soomaaliland ka wadaan magaalada Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas'uuliyadooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateeyay midnimada Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool Sanaag iyo Cayn lagana joojiyo maamulka la baxay Soomaaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaateynayo dadka reer Sool Sanaag iyo Cayn sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deegaanka caalamka in loo marsiiyo dawladda federaalka Soomaaliya oo aan Soomaaliland waxba loogu dhiibin waxaan murtiyadkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dawladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC waa mahadsantihiin isla wararkaasi ayaan ku guday jirnaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ee Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi oo ku sugan Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland ka dalbaday in si degdeg ah gacanta looga soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilalka ka dhacay Laascaanood wariyeena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa Hargeysa ka soo qoray Maxamuud Haashi Cabdi gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururka ka ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhacdada ka taagan ama waxiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Maxamuud Haashi Cabdi waxa uu ugu baaqay shacabka magaalada Laascaanood inay istajiyaan isla markaana xukuumadda waxa uu ku booriyay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto dadka dilka ka geysanaya gobolkaas iyo magaalada Laascaanood Maxamuud Haashi Cabdi waxa hadaladiisii ka mid ahaa sidan waxaan jecelahay inaan wax ka ilaado xisadda iyo xaaladda gobolka Sool kaalosan gobolka Sool waa gobol laf dhabar u ah midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland
waxa ku nool shacbi qiimo badan oo taariikh aad u dheer ku leh qarankan ilaa iyo halgankii laga soo bilaabo daraawiishta iyo taariikhihii kala dambeeyay intaba nabadayntii iyo walaalayntii bulshada Soomaaliland gaar ahaan xilliyadii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre taariikh weyn bay ku leeyihiin way ku suntan yihiin manihin dad walaalabaynu nahay waxaanu nahay dad qiimo ku leh wada jirka iyo midnimada waxaan ka xunahay oo halkan aan tacsi ballaaran haddaanu nahay ururka ka ah anigoo afkooda ku hadlaya iyo magaca ururka ka ah iyo magacaygaba waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkaas laga soo bilaabo ninkii siyaasiga ahaa Hadraawi ilaahay ha u naxariisto iyo dadkii ka dambeeyay ee muwaadiniinta ahaa ee rabshadihii ku dhintay oo na loogu sheegay tiradooda 5 qof iyo ninkaa siyaasiga waa 6 qof eheladoodii asxaabtoodii dhammaanba tacsi ayaan dirayaa waxaan leeyahay ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ilaahayna iyagana waxaan uga baryayaa marxuumadaas geeriyooday inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo una dambi dhaafo waxaan leeyahay shacbiga reer Sool ama dadka dadweynaha reer Laascaanood garbay u leeyihiin inay ku noolaadaan amni iyo inay helaan amni iyo adeeg hufan garbay u leeyihiin in gacan ku dhiiglayaasha beegsanaya haldoorka gacan adag lagu dhigo dilka qorshaysan ee haldoorka iyo labeenta bulshada lagu bartilmaameedsanayo oo muddo dheer socday hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyay sii kordhay maaha wax cidina u heli karto cudurdaar. Dhinaca kalena xildhibaan Cabdullaahi Ibidaan Warsame oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa Soomaaliland ku eedeeyey in ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warka waxaa Nairobi inooga soo diray wariyaheena Saciid Qarafaan. Shalay wixii ay ka cabanayeen nimanka maanta madaxda Soomaaliland ka ah oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliyeed baa nagu sameysay bay maanta iyagu sameynayaan. Wasiirkii hore ee kalluumeysiga Soomaaliya xildhibaan Cabdullaahi Ibidaan Warsame oo wareysi gaar ah magaalada Nairobi ku siiyey TV-ga Universal ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Laascaanood oo xilligan ay gacanta ku hayaan xukuumadda Soomaaliland, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay rabshado ba'an ka dhaceen oo ay ku nafwaayeen dad ku dhow 10 qofood oo lagu eedeeyay inay dileen ciidamada booliska Soomaaliland. Xildhibaan Ibidaan ayaa waxa uu ku sifeeyey wixii ka dhacay magaalada Laascaanood in ay yihiin xasuuq ay geysatay xukuumadda Soomaaliland. Arrinta Laascaanood runtii waxaa Laascaanood ka dhacay wax aad looga xumaado. Waa u tacsiinayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaas iyo dadkii ku dhaawacmayna. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u booga dhayo. Waxaa ka dhacay tacaddi aad u xoog badan oo ay geysteen maamulka Soomaaliland oo awla magaalada Laascaanood si xoog ah oo aanay dadka deggan raalli ka ahayn ku haystay muddo dhimasho badan iyo dhibaato badan ka dhacaysay. Laakiin kuwaas oo ay ahaayeen kuwo habeenimo dhaca ama waqti aan la ogeyn dhaca, markasta dadka lagu laayo oo haldoorkii dadka deegaanada deggan badankoodii lagu laayay, waxaa dhacday dadkii markii ay isweydiiyeen oo yidhaahdeen maxaa dadkan u dhimanayaan, in iyagiina la xasuuqay dumar iyo caruur iyo maato, dad arxan laabayaal ah oo aan u tudhaynin oo keliya dadka kula dagaalamaya midnimo Soomaaliyeed bay rabaan. Loo xasuuqaya waa ka shalaayi doonaan baan rajaynayaa insha allahu tacaala, waayo dadku maanta waa baraarugeen, waa arkeen waxa muddada dhan dul fadhiyay ama lagu haystay ama haldoorkoodii loo leynaya in uu yahay inaanay baraarugin, inaanay isdhaqaajin. Marka dadkana marka cadaadiska laga badiyo iyo dhibaatada, marka dambe dee qarax baa dhaca, qaraxii baa maanta dhacay.
وانا سيسو انا يا قرح حاسو دتك دجانا دنا وين برارجين وانا إسكساري دونا سرنا جين إنه إن شاء الله تعالى مدحونا سوامالي قارهان إنه أرنتان كهلا دتك تعديد اللي وسمينا يا سوق اللوجي سنة يو دتك سودت سوامالي دوي وحل قلنا يا وحويان علن كسوامالي يو من دم هذا سوامالي عن ربنا با بيتهاي رود كي وحل قد ليا دتكاس marka annagu wixii tamar ah oo aanu gaarsiin karo ama kalma awa gaarsiineyna maanta hadda waxaan maqlayay wararka soo gaaray ah in dadkii isbitaalada ay joogaan oo dhig loo laayay lagu shubo dadkiina ay magaranaysaa ku mashquulsan yihiin mudaharaadkii iyo waxyaabahaas marka dadka laftooda waxaan ugu baaqayaa in ay bal dadka dhaawaca in la daryeelo meelaha isbitaalada lagu daryeelayo iyo in dhig loo shubo intaba aan lala gaaro haddana de kulay dadku mar uunbo buubaraaruga wax garta waa ugu baaqaynaa iyaga laftooda deegaanadoodii ay ka soo jeedeen dadku waa beelo waa reero reerihii iyo beelihii sida gaarka u matalayeen baa dawladdu ay ka tirsanaayeen xasuuq u geysatay marka shalay wixii ay ka cabanayeen nimanka maanta madaxda Soomaaliland ka ah oo ay lahayeen dawladda Soomaaliyeed baa nagu sameeyay maanta iyagu sameeynaayaan marka waxaan oran lahaa qoladaas Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo nimanka hadda dadka ku leenaya Lascaanood shalay iyadoo dhibaatada loo geysanayay ay ama intano kale ahayd ama ay ka yareed bay dawladda Soomaaliya ka tageen oo soo jabhadeen oo la soo dagaalameen maanta maalintii waaye iskaga imaada meesha dadkiina lagu leenayo dhanka kale xildhibaan Cabdullaahi Bidaan Warsame ayaa waxaan wax ka weydiyay halka uu socdo mustaqbalka gobolka maadaama sanadihii la soo dhaafay xaalad hubanti la'aan ah ee deegaanadaasi ku jireen hadda aad mooday inuu ugu fiican yahay oo dadkii gobolka deganaa ay baraarugeen oo ay midoobeen oo kadib markii ay arkeen meel la inaan waxba u jirin ay ku midaysan yihiin deegaanadii inay horta bal markii hore talada gacantooda ku soo celiyaan kadib markii gacanta ku soo celiyaan oo iyagu talada ay yeeshaan baa horumar iyo nidaam iyo waxyaabo kale oo dadka loo qabta la gaari doona wadankaasna wadan Soomaaliyeed waaye horumarka iyo waxqabadka Soomaaliya hadda dib uga bilaabmay ama la rabo in la gaarsiiyo Soomaaliya bayna ka mid noqon doonaan insha Allah ta'ala Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi Ilaan Ilaan Umar oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka ayaa ku sugan magaalada Djibouti ee wadanka Djibouti waxana maanta ay booqatay dekedaha ku yaala magaaladaasi Ahmed Abdikariim Maxamed ayaa warkaa Djibouti naga soo diray xildhibaan Ilaan Umar oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka ee Kongareeska oo booqasho ku joogtay Djibouti ayaa maanta waxay soo booqatay qaar ka mid ah dekedaha wadanka Djibouti markay soo gaartay halkaasi waxa ku soo dhaweeyay madaxa dekedaha iyo aga canshuuraha ka caagan Abubakar Umar Xadi indhayntaasi ay ku tagtay qaar ka mid ah dekedaha wadanka Djibouti ayaana waxa ku weheliyay maareeyaha dekedaha Djibouti iyo aga canshuuraha ka caagan Abubakar Umar Xadi laba kamid ah dekedaha waaweyn ee wadanka Djibouti ayay soo booqatay iyadoo sharaxaad laga siiyay habka dekedahaasi u shaqeeyaan iyo howlaha kala duwan ee qabtaan waxaana dekedahaasi markay booqatay si gaar ah ugu soo dhaweeyay maamulada dekedahaasi waxaana mas'uuliyiinta halkaas ku soo dhaweeyay kamid ah Jaamac Ibraahin Dharar oo ah maareeyaha dekedda DMB loo yaqaan oo kamid ah dekedaha waaweyn ee wadanka Djibouti intaas kadib xildhibaan Ilaan Umar waxay booqatay Firi Soonka ama aga canshuuraha ka caagan oo ku yaala dowladka caasimadda Djibouti kaasi oo ah Firi Soonka ama aga canshuuraha ka caagan ee ugu ballaaran qaaradda Afrika waxaana lagu soo wareejiyay aga canshuuraha ka caagan halkaasi oo ah meel ay degayeen shirkado badan oo ka shaqeeya arrimaha dekedaha ee dhoofinta iyo sidoo kale wax soo dejinta Ahmed Abdikariim Maxamed Universal TV Djibouti wafdi ay horkacayaan hoggaanka sare ee xisbiga wadani ee Soomaaliland ayaa kormeeray kormeer ku sameeyay goobaha ay ka socoto diiwaan gelinta codbixiyasha ee magaalada Borama Buux Abdacasiis Cali ayaa warkay ina soo diray wafdi uu horkacayo hoggaanka sare ee xisbiga wadani Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo gudoomiye Xirsi Haaji Cali Xasan ayaa maanta kormeer ku sameeyay goobaha ay ka socoto diiwaan gelinta codbixiyasha ee magaalada Borama mas'uuliyiintani ayaa badiba soo indhayindhayay goobahani waxaana markii ay soo dhameeyeen kormeerkani warbaahinta la hadlay kana warbixiyey gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Udar Roble Muuse Xoosh waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxaan kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelinta ee degmada Borama
خاصة مجال البورة مدحدي ده شنطة قابض اللو أستيجي إن يسكدوا أنجليان مواطنين تا ربورة ما أنكو جودهان وباقينا شعبوينها قبل كأفضل إن يسمو يميسان ليسكدوا أنجليان وقيب قابسان وقيب قاتان حق الدستور جاء إليهين أن أينكم مثلاً هدو ويكون أميان مصير كودا وحنا نصاب وغضي وقبل كأفضل صاب وغضي خاصة مجال ماذا حق قبل كأفضل ربورة ما مشرح أحمد حوينها دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله يقدومي أحس بقى حرص عاج حلا حسن مشرح أحمد حوينك حجينك محمد أبو علي أن يسرى كيل بدنه هو جامينيان تاسو يكودي رجلينيان مواطنين تا يدد وينها رير أفضل إن استوانجليان رنوهان تي قابها أنصام مري مرلا بعض يا مرصد حادبة وحن شعب وينها يجاوب باقينا إن أي iskuburiyan oo aqal kasta iyo qof kasta ay oo kaar ka haysanin oo kaarkiisi codaynta doodoono oo raadiyo hadii uu ka laabayna fursada maanta uu ka faa'iideysto haduuna hore isku diwaan gelinay maanta isku diwaan galiyo dhankiisa xogayaha arimaha gudaha xisbiga wadani maxamed abdi faarax oo isaguna gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxa gudahaan jamhuuriyadda Soomaaliya ka bilaabmay diwaan gelintii kaarka codbixiyasha shacabka saasoo taa waxa halkan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ku soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo Musharax Madaxweyne Abdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo wafdi ay hoggaaminayay ku soo gaareen oo kuurgalka yeen dheendheen ku sameeyaan sida ay u socoto habsab socodka ay u socoto kaarka ee diwaan gelintu waxay saako ay tahay bisha 9aad ay soo gormeereen goobaha ay ka socoto oo degmada Boorama ah oo shan goobooda waxay ku soo arkeen runtii shaqada komishanka ay meesha ka yimid shaqo fiican tahay dadku ay si fiican isku diwaan gelinayaan ciladuhu waa wax iska caadi ah way yimaadaan labada cisho hore iyo saddexda cisho iyo afarta cisho horeba komishanku runtii halwadanadu jooga waxay wadbixin ugu siinayeen inay ku dadaalayaan waay maanta ay ka wanaagsan tahay sidii shalay waxay musharaxayay gudoomiyaha xisbiga ay ku booriyeen gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland inay qaataan kaarka si ay mustaqbalka Soomaaliland uga wada taliyaan kaarku waxa uu waa xuquuqaha aasaasiga ee qof leeyahay waxa uu waanfacayaa muwaadinka waa awood u dhaxeysa muwaadinka iyo ninka siyaasiga ee hoggaanka dalka inuu qabto doonayo muwaadin haddii kaarkaaga qaadato waxaad ka adagtahay ninka siyaasiga ka doonto gacantaada ku keenaysa ka diidaysana gacantaada ayaad runtii ku saaraysaa gobolka Awdal waxaan ugu baaqanaa xisbi ahaan inay qaataan kaarka oo ay u soo baxaan buux Cabdicasiis Cali Universal TV Boorama wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay xaflad ay ku qalin jibinayeen 200 oo arday in ka badan oo dhameysatay jaamacadda culuumta caafimaadka faafinta warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray Maxamed Maxamuud Madani tirada ardaydan oo kor u dhaafaysa in ka badan 210 arday oo aad dafcadii 22aad ay ka qalin jabisay jaamacadda culuumta caafimaadka Boosaaso ayaa munaasabadda ay ku qalin jabinayeen waxay maanta ka dhacday hoolka jaamacadda ee magaalada Boosaaso xafladda qalin jabinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha kale ee Boosaaso ganacsato ardayda qalin jabisay waalidiin iyo marti sharaf kale Professor Ahmed Maxamed Cusmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda culuumta caafimaadka Boosaaso ayaa u hambalyeeyay ardayda qalin jabisay wuxuuna si kooban uga warbixiyay heerarka kala duwan ee soo martay waxbarashadooda hambalyeed diiran u diro ardayda maanta qalin jabinaysa aan ugu hambalyeeyo guusha ay ka gaareen waxbarashadooda iyagoo heerkii digriiga bachelor-ka ah maanta gabagabeeyay waxaan ku soo koobayaa kaliya siyaabaha waxbarashada tacliinta loo tayeyn karo waxa ka mid ah in jaamacaddu aad iyo aad ay ugu dadaasho inay xiriir la sameeyso jaamacadaha iyo ururada kuwa gobolka iyo kuwa dalka iyo dhammaan caalamka oo dhan iyadoo ugu dan leh
إن شغاله هذا يأرده ذو أي هراء وقصي قادان وقصي أنبا قادان ميش هذا الجوغة دين عودة مسؤولين تكال الدوناء مناصبات دا قلنجيني من تاكا قيب غلي أي دمان توت هم بليو قد ديري أرده دا دمائسة كل يدا حكا الدوان أي وحبرشادة هيركا كواد جامعة دا علوم تعافيماتكا يغون أرده دا كل يري غلي إن علمي أي برتين كوان فعان نفتو دا يبلشدو دا مناصبات دا أنمانتي ومناصبات فرحادين مركا وقوه الرئيسة وحان خباء إن أهم بليئيو سي فرحاد له دمان أرده دا قلنجي بنيسة مدشان فردي دا وكوكو ليستي مانتي إني سواف ميران تكريغو دي كوات دي وحبرشادة هم بليو أيان اللي مركا كوات معادا وطي كويا اللا وشامعاتا نوغوه الرئيسة وحي هرموت كيهين بدبادة دا عافيماتك بطلان أرداد كصوب بحي وحي رنتي وحبانا في قبتين أليك عافيماتك أو بطلان هدا أركتي دي كونر كونر وحكا شقية أما تشوغة وأرداك بحدي جامعاتا هكان أولو ورئيسة جامعات دو تنحوها علوم تعافيماتك إنو ما تمرتضو نحي بركة لورتو حانو دعين يا بروفسور عبد الرساق waxaan leenahay ilaahay xariis jannada hasiyo raadadkii wanaagsana oo halkaan kaga tagena ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro waxaan rajaynaynaa raadadkaasu sidii madaxda culuumta ba sheegtay in raadadkaasuna si adkaan doonaan waxa idin ka raba jaamacadii aad wax ku soo barateen oo idin la soo dadaashay 4 sano idin soo barbaarinaysay oo aad ugu abaal gudaysaan inaad horumar sameeyaan waxa idin ka raba dalka waxay idin ka raba diinta allah idinku asturo kuwa dadaalaha oo inta soo dhan ka soo baxana allah idin ka dhigo doktor raysoor najma abdirasaaq xuseen xasan oo ah gudoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka boosaaso ayaa ka warbixisay marxaladii ay soo martay jaamacaddu iyadoo sidoo kale xustay in ardaydan ay leeyihiin xirfado caafimaad oo kala duwan kuwaasi oo ay wax badan kaga bedeli doonaan arrimaha caafimaadka ee dalka caafimaadkan waxay mar walba u taagan tahay inay ka qayb qaadato horumarkiina kaliya maaha muddada jaamacadda dhiganaysaan laakiin horumarkiina marka jaamacadda ka baxdaan iyo kadib hadday noqon lahayd shaqooyinka ahli laheedeen hadday noqon lahayd waxbarashadaasi wadan laheedeen kulli waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano intaasayta kadib waxaan rabaa inaan halkan ku xuso oo mudnaanta koobaadna uu lahaa aasaasihii jaamacadda professor Cabdi Saaq Xuseen inuu Allah u naxariiso aan wada duceyno maxaa yeelay quruxda maanta aan fadhino ma aha wax aan aniga keenay waa wax kumanaan sano ka hor soo bilowday maxaa yeelay waa arkayseen isbeddeladii ee jaamacadda soo martay ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa soo xiray xafladda qalinjabinta waxana uu dhanbaan hambalye ah u diray dhammaan ardayda qalinjabisay maamulka jaamacadda iyo macallimiintooda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland runtii waxay garab taagan tahay goor kasta arday waxbaranaya intiina sii wadaysa waxbarashada dabcan weli waxaad ka tirsan tihiin wasaaradda waxbarashada intiina shaqada heshay hay'adaha aad ka shaqeysaan baad ku biiri doontaa siiba caafimaad maxamed madani universal tv boosaaso midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ku saabsan kaalinta baaxadda waxbarashada iyo dawladda hoose ee hirgelinta siyaasadda waxbarashada wariyeena Cabdullaahi Xamnuur ayaa warkayno haya kulankan oo ahaa kii labaad ee looga hadlayay kaalinta baaxadda waxbarashada iyo dawladda ee hirgelinta siyaasadda waxbarashada ayaa waxa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee baaxadda waxbarashada midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa soo qaban qaabiyay kulankan waxaana cashar ku saabsan siyaasadda waxbarashada iyo sida loo hirgelin karo madashan ku soo bandhigay professor Ibrahim Farah Bursaliid siyaasad loo dejiya kaalinta baaxadda waxbarashada maxay tahay si gaar ah siyaasad qaran oo waxbarasho maxaa la dhahaa yaana kullu kulay iyo si loo hormariyo maxayna tahay kaalinta baaxadda waxbarashada waxbarasho markaan ka hadlayno heerar kala duwan ay leedahay ma ahan dugsiyada sare ma aha hoose dhexe sare kaliya ma aha hoose kuwa ka sii hooseeya oo asaasiyadka la dhaho baby class markay ilmaha ku bilaabaan carabkooda xaraanta laga jaraayo iyo pre-unity iyo nursery intaan lower primaryga loo soo gudbin 3 sano ka horreys ilmaha lagu diyaariyo dunyada way kala duwan tahay qaarkeed sanada meel isugu geysaa qaar 2 sano qaar dhowr bilooda lagu diyaariyo laakiin standardku waa in 3 class ay soo galaan intaysan shanjir soo gaarin shanjir in primary 1 uu bilaabo 4 sano dunyada kale hadda kalaaska 4aad shahaadi ka dhigtay meesha anaga sideedaadka iyo form 4 ka bas ay shahaadi nooyihiin
كدبن وحالة آلا يا أبر برايمري وأسجن أفر سنة سيديداد وشهادية أفر سنة دوكسي سراء هدنا فهم فور وشهادية كدب جامعة دو آلا يا قدومي كحيين كميدو غا دوكسي دا قبل كبنادر إنجنير عبد النور علي محمد إيا غا سما حفيز كتابرة دا ميدو غا دوكسي دا قبل كبنادر محمد علي محمد إيا قدام بين كلان كهالي رمتي سياسة هالك مانتا أمو جوغنو oo ah sida lagu hirgelin karo waxa runtii ka horeeyay oo loogu talagalay inay marto waxyaabo badan oo isan marin oo ay ka mid tahay in sanad kasta lagu sameeyo qalad saxid oo sida siyaasada lefteeda qodobo kamid ah ama qaybaha ugu dambeeya ay tilmaamayaan dhaqangalka ah in dadka ay qusaydo door ku yeeshaan wixii jira ay ku arkaan xog ururina la sameeyo sanad marka ugu dambeeydana ay marto shan sano dabadeed in lagu sameeyo dib u eegis guud oo looga bedelayo ama lagu saxayo waxyaabaha lagu soo arko qaladaada waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo kulliba shantii sano oo hadda la joogaa in wax badan aan anaguna door aan ku yeelano bahda waxbarashada gaar ahaan waliba waxbarashada gaarka loo leeyahay oo runtii ah midda hadda ugu weyn ee dalka ka jirta haday ahaan lahayd waxbarashada qaybaha kala duwan heerkeeda koowaad iyo heerkeeda labaad heerkeeda saddexaad ama waxbarashada aasaasiga ah midda sare intaba waan ognahay runtii dalkan burburkii dawladdi kadib in ay ahayd cid meesha badbaadisay waxbarashada dalka soo noolayd waxbarashada gaarka loo leeyahay siyaasada waxbarashada ee dalka weli lama ansixin inkastoo ay kasoo gudubtay wasiiradii iyo waxyaabahii isheeg ay baarlamaanka qayb ka mid ah ay kasoo gudubtay hadana weli waa qabyo saad ogtiin wax laga talagal ah amba laga talageliyay baad wax barashada ma jiraan ilaa hadda aan ognahay hadii meel kale laga talagay kulli midowga dugsiga gobolka Banaadir oo baad wax barashada ururka ugu ballaaran ah lagama talagelin marka sidaas darteed waxaan filayaa inaad doorkiina ka qaadan doontaan doodan maanta ku saabsan siyaasadda waxbarashada doorka ay ku leeyihiin baahda waxbarashada Abdullahi Ahmed Noor Universal TV Muqdisho waaga gudahan intaas ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal tan iyo kulanka dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga nabadiino